waa xaalad gaar ah oo u baahan wax ka qabasho dheeri ah. Qof kasta oo isticmaala waddadan waa uu arkaa dhibaatada rasmiga ah halkan ka jirta. Waa sheekada gaarka ah ee ku saabsan qoysaska danyarka ah ee ku dhiban hareeraha waddadan oo ah isgooyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sahro Hassan Ali waa toban jir ay noloshu ku cadiiban tahay oo hooyada dhashay markuu waagu dilaaco iyadoo ku riixaysay gaariga keenta wadooyinka saxmadda badan ee caasimadda si ay gabadheeda wax ugu hesho iyadoo daahan ka yara intan ayay ka jabtay dhabarka ama helin daryeel caafimaad oo rasmi ah marka laga reebay isbitaallo gaar ah oo ay tageen kuwaas oo lagu xujeeyay qarashka bismillaahir rahmaanir rahiim walaalaha muslimiinta oo meel walba aad joogtaan walaalayaal waxa rawaa inay soo caawisiin walaalayaal waxa haysta gabadhan jirin oo miskiinta ah walaal awreejiya aan aabaheeda ma joogo aabeedo aan naga tagay ilmo kalena waa wata guri kire waaye guri kire ku jirnaa dadka diriskana maxaa la dhahay aan soo caawiyaan maxaa la dhahay ilmaha meesha saskiyasta gabadha waa iska warwareegsada warwareejiska saan maxaa la dhahay oo waxa guri kiridiisa ayaa ku dhiiba wax kala haysta male gabadha daawey rabtaa daawo uma awoodi walaalayaal waxaan rabaa gabadha inaad dibadda ii geysiin adan leeda weeyaan rabaa anigana in wax leegu soo taro guri ma haysti guri kira ku jira walaalayaal waxa rabaa inay soo caawisiin walaalayaal muslimiinta meel walba ay joogtiin isoo caawiya 15 jir waa maama isbitaal meel aan geeyno male gal ka ayaa geeyay Hargeysa waa geeyay Muqdisho waa geeyay waxa la yiri dalka wax ma looga qaban karo dibada ma ogeey dalka wax ma looga qaban karo dan dibada ma awooda awood ma hay dibada marka waxa rabaa walaalayaal muslimiinta inay soo caawiyaan waxay ugu soo taraan ma ku dhalanin maama ee gabadha waa dhacday dhawarka wax ka gaaray dhawarka wax ka gaaray kuma dhalan marka isbitaal ay rabtaa gabadha loo qaado gabadha gabar maskaxdeedana juusta ah waaye ninkii oo walaal oo maxaa la dhaa wax ugu tari karo ilaahay xoolo siiyo waxa rabaa inay wax ugu taro gabadhaas ii qaado oo igu sadaqaystaan lafta dhawarka kulli waa jiiftaa gabadh iyada dhan waa jabanta lafta dhawarka waa laakiin ma fariisan karta waa jiiftaa oo kulli leh jiif leh waaye marka waxaa rabaa in walaalaha muslimiinta ay soo caawiyaan rabaa ilmo iyada ka waaweyn iyo iyada ka yar waa ii joogaan waa ii joogaan guriga ii joogaan waa alxamdulillaah waa iska roona laakiin gabadha waxaa rabaa in la qaado oo dibadda laygu qaado waanu maxaa la iska warwareegaa dadkaasas waxa ugu aruuriyaa kaas intaasna isbitaal laguma geyn karo wax maanta dhisaas loo aruurinayo isbitaal laguma geyn karo oo qadad iska dhibaataysanaanahay guriga hataa waxaan ku leeyahay maanta ilmaha hataa maanta wax quraac lagu siinayo hataa guriga ma yaalaan gurigu maxaa la isaaqad ma tahay ilmaha hadda waa ooynayeen hooyo maa lacag noo keenta waxna siis wax ahaay ma leh ninkii dhalay waa iga tegey xanuunkaasoo kaga cararay waa naga tegey mar yamanaa lagu sheegaa mar waxaa lagu sheegayaa boosaaso ani faraha iskii qaada muslimkaasaa dhex wareegaa sasaa u wareegaa sasaa ilaahay ii kasi alxamdulilah alshukri dadka muslimiinta walaalayga waxaa rabaa inay gabadhaan hadda ii qaadi karaan ii qaadaan ay soo caawiyaan way mahadsan yihiin walaalaha iga duubaya nafiya wes waa mahadsan yihiin kheyr allah siiya iyagana badi dadka soo mara dhabahan ayaa ku caawinaya waxay ahayaan taas oo ay ku dabaraan nolol maalmeedka gurigooda hooyo Xaliima ayaa bulshada Soomaalida ka dalbanaysay in gabadheedan yar ay hesho caafimaad maadaama aan dalka gudihii wax looga qaban karin sida ay xaqiijiyeen isbitaalada qaar hadaba doorka koowaad ayaa u xulnay ka warimida dadkan codkoodu meel sare gaarin si aan ugu bandhigno inta muxsiniinta ah ay ka qayb qaadanaysa wax u qabasho cid kasta oo garab siisa qoysaskan danyarta ah ayaa haddana dhibaatooyinka caafimaad haysta waxay dhigaal u noqonaysaa mid adduunyo iyo aakhiro waana qoysas Soomaaliyeed oo koox koox ugu dhiban halkan kuwaas oo aan bulshada badankeed dareemin Cabdullaahi Gacmo VOS Muqdisho Soomaaliya